مشرعه مدحوينه حزبiga mucaaradka oo injineer Faisal Cali Waraabe oo saxafada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariimo kala duwan u diray mishanka doorashooyinka asxaabta qaranka ee shacabka reer Soomaaliland isagoo ka hadlay xaaladda doorashooyinka Soomaaliland ilaa intii codku la sameeyay abbixinta waxa soo baxaya kalimada aad iyo aad u xun doorashadani aan u dareernay maalintii dhawaysay 16-17-keedii iyo kaambeynada aan galay doodahaynu galay naga weyn weyn baynu soo jeeday waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo ku waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyay haddana subxaana wa tacaala nool oo afrika ka muuqata kasoo murtiray ayaa lanagu tilmaamay in qabiil loo fuutiyo jeegaana samaysato la ficiltamo codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay ishiisu ma bixin reeraal isku sheenay hadee reeruu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo de waa la kala baday reer baa badinaya magaa in reer baa badiya laga xanaaqa dee maaha waxa aad iyo aad uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninkale axmed sheel axmed sheel waa taqaanaano markii carto waa ninkii ooye markii aniba soomaali laga hadlayo dadku ku cinayo horta waxaasa isoo kiciya weeye waxa websaydan ku yaala nin la yidhaaha nin suudan kasoo qoraysna wuxuu leeyahayba gaalada Hargeysa la laayo eerboolkaala garaaco burburcadeedka hala xoojiyo si berber u xidhanto da waxaan ii sheegayaa yaa ragga ka yimi qurbajooga ee qurbajooga ka yimi ee doonaya inay inta caruurta dibadda soo dhigteen inay Soomaaliland masaakiinta dadka reer Soomaali mashaar reer Soomaaliland inay qas geliyaan haloo dayaar ka raacaan suurta geli maysaan leen haleenahay shacabka reer Soomaaliland ee soo dadaalay maanta kasoo kabtay dagaalkii sokeeye ee 49-kii dadka soo celiya wixii waxaanu sheegaynaa inaan maanta Soomaaliland dagaal ka dhicin waxaan leenahay dowladda maanta joogta ee bisha Arsanteena waa inuu sharci u shaqeeya sharci inuu shaqeeya ragga kasoo ba'aya ee ragaaban waxaan leenahay Soomaaliland waxaanu yeeri kartaa Soomaaliland ka u baahan isaga qaran u baahan idinkaan dekadidii shaqaynayn wadada idiin dhammaanin dayaarada idiin iman maanta cid u baahan qaran ooga baahan ceerigaawa ma jirto aba wuxuu yidhi dhanka kale komishanka doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliland wuxuu ugu baaqay inay talaabo cad ka qaadaan xubna uu sheegay in hor u soo bandhigeen buugaag la sheegay in komishanku lahaa isagoo mar kale Faisal Cali Waraabe arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi waxa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska ilaaheen waxa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footay bay leh footiri baa la soo sameeyay waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay hadday yihiin footirina la keeno cidii keentay footiriga soo sameeyay buugaagta codbixinta soo sameeyay hadda nek laga qaatay commissionerkana la ogaado cidda bixisay intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay meeg dadka mudahaa dhigay dad baa ku dhintay ilaa maantana dibadda jooga waxaan arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo haray oo buugga codbixeyska soo haray oo gobolka saaxil ahaa weliba deegaanka taageera ciro ahaa in la soo qabtaa weeye raggii press conference-ka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabtaa weeye 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaahdeen wadeen nagu celiya iyagoo nagala tashan labada xisbe kale commissionku ayuu ogolaaday ilaa hadda lix mid baa haro mid qur oo maqaar laga heli ma jiro
ugu dambeyntii injineer Faisal Cali Waraabe wuxuu tacsuud diray dadkii ku waxyeeloobay rabshadii ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Injineer Faisal Cali Waraabe oo arintaas mar kale ka hadlay wuxuu yiri dadkii dhaawacmay Ilaahay subxanahu wa ta'ala si aqsa u bogsadeen dawladdu waxa leenahay dadka hadar yeesho dadkii dhintaa waxa ay samayay iimaan waxana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisa dadka waxa ay u saaran yihiin Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.